kusoo dhawaada warka galabnimo caalami sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkan beelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah shirkadaha diyaaradaha oo loo diiday in dhuusamo reeb u qaadaan cabdi xaanshi cabdullaahi sidoo kale madaxweyne dani diyaaradiisii oo gebi ahaanba ka degta magaalada cadaado asigoo laga sugayay dhuusamo reeb warar lagu kala soonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in shirkadaha diyaaradda dalka ka howlgala lagu amray in magaalada dhuusamo reeb usoo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaanshi cabdullaahi mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha ayaa laga soo xigtay in amaro kala duwan oo kasoo gaaray dowladda federaalka iyo galmudug loogu sheegay in aysan dhuusamo reeb usoo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegay in uusan raalli uu ka ahayn in guddoomiyaha aqalka sare kasoo qayb galo shirka wadatashiga dowladda federaalka ee maamul goboleedyada dalka ku yeelanaya caasimadda galmudug guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee soomaaliya ayaa shalay warqad codsiya u diray madaxweynaha galmudug hase ahaatee qoorqoor ayaanan usoo jawaabin kana aamusay dalabka guddoomiyaha aqalka sare shirka ka furmay magaalada dhuusamo reeb ayaa looga arrinsanayaa khilaafka ka taagan doorashooyinka soomaaliya waxaana shirkan ka qayb galay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada kale si kastaba ha ahaatee diidmada loo diiday guddoomiyaha aqalka sare ayaa cawaaqib xumo ay ka dhalan doontaa shirka ka socda magaalada dhuusamo reeb dhinaca kale diyaaraddiisa ciidani oo ka degtay magaalada cadaado madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa galabta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug madaxweyne dani oo aan la ogeyn sababta uu uga baaqday inuu kasoo dega garoonka dhuusamo reeb ayaa safar dhanka dhulka ahi ugu ambabaxay dhuusamo reeb si uu uga qayb galo shirka madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka cabsaday markii uu ka degayo garoonka diyaaradaha in lasoo duqeeyo waatii xalay garoonka diyaaradaha ilaa dhuusamo reeb magaalada madaxtooyada lasoo duqeeyey oo ciidamada al-shabaab ka tirsan hubiyaal ay kusoo garaaceen dani oo cabsidaasi qaba ayaa ka degay cadaado isla markaasina lugta soo tumaya calansida media ayaa ogaatay in amni ahaan uga degi waayey garoonka ugaasnuur oo xalay meel ku dhow al-shabaab madaafiic kaga weerareen madaxtooyada galmudug ciidamo badan ayaa galbinaya wafdiga saciid dani ee safarka ugu ambabaxay magaalada dhuusamo reeb welina shirka ma furmin isaga ayaa la sugayaa si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa xaaladda shirkaasi oo durbaba ku bilowday mid khilaaf ah isla markaasina aan la ogeyn sida uu ku dhammaan doono madaxweyne farmaajo oo wakhti yar u haray caawa madaxweyne farmaajo ma ku hoyan doonaa magaaladaasi waatii xalay madaafiic lala dhacaye dhinaca kale taliyaha ciidanka dhulka oo weerar culus ku qaaday ismaaciil cumar geele madaxweynaha jabuuti taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya jeneraal maxamed haliil biixi oo qaraabo dhow lahay madaxweyne farmaajo oo kormeer ku tegay fariisimaha ciidanka xoogga ay ku leeyihiin duleedka beled xaawo halkaasi oo toddobaadkii hore dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka jubbaland taliye tahliil ayaa sheegay in duleedka beled xaawo ay isku aruursanayaan maleeshiyaad uu sheegay in dowladda kenya ay gadaal ka riixayso kuwaasi oo raba inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaasi sidau hadalku dhigay jeneraalka ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele oo uu sheegay inuu dano siyaasadeed oo uu xukunka ku dheeraysanayo ka leeyahay warbixinta ay guddiga xaqiiqo raadinta igad ka soo saareen xiisadda ka dhex haloosan dowladda soomaaliya iyo kenya waxa ayaan darro ahay maanta waxaa cad oo meesha ka muuqda in ciidankii silga ka soo gudbay oo madaafiicda soo ridayay oo xerada ciidanka kenya ku dhex jira in madaxweynaha jabuuti oo yidhaahdo soomaaliya ayaa gar daran dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan dhiggeeda jabuuti u jeedisay eedeentan la mid ahi taas oo ay ku sheegtay inay la safatay dowladda kenya maadaama guddigaasi xaqiiqa raadinta ahi ee loo diray xuduudda soomaaliya iyo kenya kuwaasi oo badankooda ay ka soo jeedaan jabuuti guddigaasi ayaa waxaa lagu iclaamiyey shirkii 20-kii bishii december ay madaxda igad ku yeesheen dalkaasi jabuuti waxayna dowladda soomaaliya ku tilmaamtay warbixintooda mid lala yaabo isla markaana sheegtay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya galmudug oo xog faahfaahsan ka bixisa hoobiyaashii xalay lagu garaacay dhuusamo reeb halkaas oo ku sugan yahay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare roble iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka hase ahaatee wararkii xalay soo dhacay ayaa sheegaya in halkaasi cabsi xoogan uu la kulmay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble isla markaasina halis xoogan ay soo wajahday haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya maamulka magaalada dhuusamo reeb ee caasimadda galmudug ayaa ka hadlay hoobiyayaal khasaare geystay oo xalay al-shabaab ku weerareen magaalada dhuusamo reeb xilli ay ku sugan yihiin madaxweyne
farmaajo ee ra'iisul wasaaraha Roble isla markaasina wararka qaar xalay soo baxay ayaa sheegay in madaxweynaha farmaajo oo halkaasii cabsi xoogan ku soo wajahday. Afayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb Bashir Maxamed Salaad Sanka ayaa sheegay in ciidamada dawladda ay ugu dambeyntii ka jawaabeen weerarka hoobiyaasha ahi isla markaasina ay khasaaro gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook afayeenka Dhuusamareeb ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka hoobiyaasha ahi ka dambeeyay ay dileen qaarna iyagoo nool ay soo qabteen. Ciidamada qalabka sida ayaa si heer sare leh kaga jawaabay dhowr hoobiye oo xalay kooxda Al-Shabaab ku soo tuureen Dhuusamareeb, waxaana ciidanka suurta gashay inay qaar laayaan qaarna iyagoo dhaawacay soo qabtaan. Maleeshiyaadkii soo tuuriyey madaafiicda sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen hoobiyihii ay magaalada ku soo garaaceen iyo qoryihii, ayuu yiri afhayeenka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in saacadaha soo socda loo soo bandhigi doono warbaahinta xogta howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxaa dhowr jeer Al-Shabaab ay ku weerareen tiro madaafiic ahi, waxaana 12 sano kadib magaalada Dhuusamareeb ay wajahaysaa xaalado amni aad u culus tan iyo markii laga eriyey maamulkii Ahlu Sunna wal Jamaaca. Si kastaba ha ahaatee, xalay madaxweyne Farmaajo iyo Roble wadnaha ayay farta ku hayeen. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Axmed Madoobe oo kasoo kicay tumi Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb uga hortagay dhiggiisa galmudug Axmed Kaari oo qorqor iyo mas-uuliyiin kale. Intaas kadib ayaa waxaa madaxweynaha Jubbaland oo ka qayb galaya shirka wadatashiga Dhuusamareeb loo gudbiyey dhinaca caxrunta madaxtooyada maamulkaasi. Sidoo kale, saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada uu soo gaaro madaxweynaha Budlaan Saciid Cabdullaahi Dani oo isna ka qayb galaya shirkaasi. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana haatan ku sugan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka dalka. Shirka Dhuusamareeb oo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan doorashada ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo gelinka dambe ee maanta sida wararka lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, magaaladaasi oo xalay amni darro xoogan soo wajahday ayaana la ogeyn caawiya habeendaba sidoo ugu hoyan doono madaxweyne Farmaajo oo aad ugu cabsada in ay agtiisa xabad ku soo dhacdo. Dhinaca kale, ciidamada Hirshabeelle oo xiray gabar la dhalatay madaxweynihii hore ee maamulkaasi, ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa shalay xiray 3 gabdhood oo ka mid ahay 10-aneeyo dhalinyaro ahay oo bannaanbax ka dhigay magaalada Beledweyne. Gabdhahani shalay la xiray ayaa lagu kala magacaabaa kow Deeqo Cabdi Waare oo la dhalatay madaxweynihii xilka ka degay ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, labo Xamdi Cilmi Loos oo la sheegay inay tahay xaamilo 8 bilood ahay, 3 Ruun Sagalgeed oo xalay habeen barkii laga soo daayay xabsiga dhexe ee Beledweyne waana hooyo haysata 3 caruur ahay. Dhammaantood haweenkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay. Haweenka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne, ayaa wajahaya xadgudubyo waaweyn oo isugu jira xarig jirdil iyo handadaad, waxaana loo diidan yahay ka qaybgalka bannaanbaxyada maamulka loogu soo horjeedo. Maamulka Hirshabeelle weli kama uusan hadlin arrimaha ka taagan Beledweyne, waxaase lagu baaqay in ay joojiyaan dhibaateynta dumarka. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa lagu wareejinayay hooyo caruur haysata isla markaasina iyo mid kaloo xaamilo ahay oo xabsiga ku jiro. Dadka reer Beledweyne ayaa ku hanjabay haddii aysan haweenkaasi si degdeg u soo daynin, in gebi ahaanba ay dhigi doonaan oday iyo dhalinyaro iyo caruurba bannaanbax aad u xoogan, isla markaasina iswada raaci doonaan reer Beledweyne si dhabana ugu soo horjeesan doonaan maamulka Hirshabeelle oo gacan kurmiska ahi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Beledweyne ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa xilli uusan weli ka degin. Madaxweynaha cusub ee Guudlaabe ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasin ay xoog ku saareen kursiga Hirshabeelle. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqda ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.